hubkii ugu badnaa oo halisku ah dadka deegaanka iyo ciidamada somalilan ayay heleen huwanta magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool sidoo kale waxa weheliyey saanadan ciidan agab caafimaad oo ay heleen iyo saddex cisbitaal oo loo qalabay saanaddatan oo ah mid halis badan ayna fududaysay cunaqabatayntii la qaaday ayaa la ogaaday meeshii uu ka yimi iyo sida oo kale cidda ku taageertay waana halis cusub oo ay dadka deegaanka somalilan iyo ciidankeedu wejahayaan taasi oo huwanta magaalada laascaanood wakhtigan xaadirka a gacanteeda ku jirta warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa taageerada saanadda iyo caafimaadka isugu jirtaa meesha ay ka timid huwanta magaalada laascaanood oo markan khilaaf baani uu iyadaga gudahooda ka taagan yahay ayaa helay saddex isbataal oo la qalabaynayo waxana koogka ah cisbitaalka magaalada laas <muchas> caanoodeh xarunta gobolka sool oo qalab caafimaad oo casriyah uu ku taageeray wadanka shiinuhu cisbitaalka labaad ayaa ah kala baydh iyo kasaddexaad oo guumeys ku yaala ayaa qagabkan caafimaad loo qaybinayaa sida oo kalena si casri ah ayaa loo qalabaynaya waxaase wehelisay saanad milatari oo halis ah oo isugu jirta hubka noocyadiisa kala duwan taasi oo gacanta loo geliyey jabhadda mayalka adag ee kasoo horjeeda somalilan waxayse noqon kartaa saanada tani mid mindi laba af le ah maadaama uo iyaga laftarkooda muran dhexdooda ka taagan yahay kaasi oo meesha uu ku dambaynayo aanay cidina ogeyn huwenta magaalada laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay duulaamo qaawan ka fulinayeen deegaamada ay oodwadaagta yihiin ee galbeedka gobolka sool iyo qaybo ka mid ah gobolka togdheer dhinaca somalilan ayaana ay go-doon kaga jiraan isu socodka iyo sida oo kale ganacsiga oo wakhtigan xaadirka ah aada u dhaawacay magaalada laascaanood gudaheeda ayay muceeshadu aad u qaaligarowday maadaama oo ay xayiraadi saarantahay hase yeeshee iyaga oo xaaladoodu ay mid gabaabsiya tahay ayaa waxa soo gaadhay saanadatan iyo agabkan caafimaad ilowareedyo kale ayaana sheegayaa in dhaqaali uu weheliyey maadaama oo jabhaddatan uu si weyn u taageero waddanka shiinaha oo somalilan xurguf siyaasadeed u dhexayso hase yeeshee markii hore dalkan oo ciirada isku gadaayey ayaa markan ka barheeray xiisaddatan agabkan ayaana waxa si toosa looga arkaaye calaamadaha meelihii uu ka yimi iyo sida oo kale cidda ku taageertay iyada oo xogtan warbaahinta xogogaal ay ka soo heshay iloo xaqiijiyey in waddanka shiinuhu uu taageero laxaad leh keenay wakhtigan xaadirka ah magaalada laascaano taasi oo uu doonayo inay duulaamo cusub huwantu kusoo qaato maadaama u dhiig cusub ku shubay saanadoodii caafimaad iyo tii hubkaba inkasta oo wakhtigan xaadirka ah khilaafka iyaga dhexdooda ka taagan uu ragaadinayo qorshihii ay lahaayeen iyo doorashada ka qabsoomaysa maamul goboleedka puntland oo aanay sinaba uga maqnaan karin maadaama oo xorayntaa iyo sida oo kale in halkan ciidamada somalilan laga sifay ay boqolkiiba siddeetan ka qayb qaadatay maamul goboleedka puntland oo deegaamadan quudaraynayah inuu maamulo muddo lix iyo toban sannadood kadiba oo ay gacanta ku haysay somalilan ayaa magaalada laascaanood waxa ay marti gelinaysaa damacyo is-khilaafsan iyo isdiidooyin siyaasadeed oo mustaqbalkeeda mugdi gelinaya hase yeeshee huwentu weli waxa ay xusul duubaysaa inay iska caabin iyo diriir kala hor yimaadaan ciidamada qalabka sida ee somalilan oo iyaguna la filaayo inay sanadka cusub halkaasi iska xaadirin doonaan saaradan casriga ah ee ay heshay huwentu wakhtigan xaadirka ah ayaa waxaa laga soo waariday sida y lawareedyadu sheegayaan dhinaca maamul goboleedka puntland oo loo soo mariyey waxaana ay halis ku tahay dadka deegaanka ah ee ay oodwadaagta yihiin iyo sidao kale ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan waddanka shiinaha ayaana xurgufta siyaasadeed ee somalilan u dhaxaysaa waxa ay ka bilaabantay cilaaqaadka tooboon ee ay la leedahay waddanka taywan somalilan oo ay isku xaalad iyo isku duruuf yihiin labada wadan maadaama oo midna aanu haysan aqoonsi caalamiya shiinaha ayaana dabka kusii shidayay xiisadda magaalada laas caanood ilaa iyo haddana samaynaya ficillo ka dhan ah calanka tawxiidka leh inkastaoo dhaqhaqaaqyada tan ay xukuumadda somalilan isha ku hayso ayaanay ilaa iyo shan iyo labaatankii bisha sideedaad wax tallaaba a qaadin hase yeeshee dhaqaaqa ciidanka milatariga ee somalilan ayaa la filayaa inuu la kowsado sannadka cusub ee labaatan labaatan iyo afar